magaalada hargeysa caasimadda somaliland saa ka waxaa si weyn loogu xusay xuska maalinta dhalinyarada somaliland ee dhagaxtuurka ay u fog munaasibadda xuska dhalinyarada somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada agaasimaha dallada dhalinyaer qaran ee soonyo iyo mas-uuliyiin kale waxaana si isku mid uga hadleen taariikhda maalinta dhalinyarada somaliland ee u fog afartan sanno ka hor fursadda maanta aynu haysanno iyo xorriyadda aynu haysanno may haysan dhallinyaradii wakhtigaa joogay xorriyadaray ku noolaayeen xabsi bay ku noolaayeen xabad baa lala dhacayay maanta alxamdulilah waxaynu haysannaa waddankeennii oo nabadgelya oo aynu xorriyad ku joogno ilaahay waxaa ka baryayaa halka aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin ilaahay waxaa ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin bulshada ama la soo noqoshada somaliland waxa amuuray ee bilaabayna dhallinyartaasi ahayd hawsha halkay ka bilaabantay dhallinyartu waxa weeyaan waa asadka waddan leeyahay haddaad maqashiin waddanka asadkiisu waxa uu yahay waxa weeyaan waa dhallinyarada dhallinyaradu waxa weeyaan waa aqoon-yahanada berri noqon doona maxaanku dhahay ee isbeddelka keeni kara horumarka dhan walba ha ahaato aynu ku xusayno afartan guuradii maalinta la baxday maalintii dhagax tuurka isla markaana lagu asteeyo dhallinyaradii ufo waxaan doonayaa si aynu xuskeenna u muujino sidaynu qadarinta aynu u hayno dhallinyaradeennii waagaa in aynu aan ismaqallo in aynu dhammaanteen aynu ku dhawaaqno erey islaamiya oo xus leh inaynu nidhaahno allaahu akbar allaahu akbar anigu waxaan ahaa february 2019 inaan aad iyo aad u daayar 19 iyo may buuxsamin macallin baan ka ahaa dugsiga sare ee sheekh secondary school waxaan idiin sheegayaa taariikhan hore loo sheegin sheekh waxay ahayd meeshii labaad ee dhagax tuurku uu ka dhacay ee ku xigtay magaalada hargeysa aniga oo markaa ahaa macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare ee sheekh iyo nin kale oo halkan aanu wada soconno cismaan xaashi la yidhahdo macallin ahaa isna iyo nin la yidhahdo axmed saleebaan jaamac dhakhtar shiine saddexdoodaa macallin ayaa bishii february 20-keedii markaanu maqalnay dhagax tuur baa hargeysa ka dhacay ayaanu 22-kii february intaanu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo horjeedno taliskii markaa faqashta ahaa ayaanu habeenkii ku daadinnay magaalada sheekh waraaqahaasi walaalayaal maanta waxaynu joognaa halkan bilaabmay 40 sano ka hor oo maanta raggii halkan taagnaa ee ka hadlayay ee maanta aad arkayseen intiina ku arkayseen halkankay bilaabeen 40 sano ka hor midhihiisii baynu joognaa oo aynu maanta nabadgelyada iyo dowladnimada iyo madax bannaaninta iyo qarankaa jira aynu nahay aynu maanta ku noolaanaynaa oo aynu ku joognaa aynu ku jirnaa arday dadkii berigaa sameeyey halkan kaa bilaabay maalinta dhaqdhaqaaqaa bilaabay ardaydiinnan oo kale imika halkan joogta bay ahaayeen maantana cidda xusaysa ee ugu badani waa arday markaa dhallinyarada iyo ardaydu waxay waddanka kaga jiraan kaalinta koowaad ee halganka iyo dibudhiska iyo dabaaldegga waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso ufo waxay ahayd ufo waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horeysa ee xoogga weyn dabayshaasi waxay ahayd ufo waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee snm dabayshii ka soo horreysay bay ahayd somaliland halganno badan baa la soo maray waxaa ka mid ahaa kii axmed guray ee xaruntiisu ay ahayd saylac iyo magaalooyin kala duwan ay ahayd waxaa ka mid ahaa kii daraawiishta iyo sayid maxamed cabdulla xasan ee xaruntiisu taleex ay ahayd kii waxaa ka mid ahaa snl xorriyaddii berigii loo dagaalamayay lala dagaalamayay ingiriiska xorriyadda loo halgamayay
taliskii dalka ku qabsaday inqilaab 1969-kii. Kabacdi markay ummaddu dareentay cadaalad darro iyo caburin joogta, waxaan u malaynayaa halgankii halkaa ka bilaabmay maalinta dhagax tuurka ee ay ardaydii Soomaaliland gaar ahaan kuwii Hargeysa joogay iyadoo ay dabada ka riixayaan oo hoggaaminayaan aqoon-yahanadii caanka ahaa ee loo xilxiray ee toogashada loogu xukumay ee ururkii UFO oo hadda rag badani halkan ka fadhiya. Taariikhda Soomaaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay. Ummadda reer Soomaaliland waa laga yaabaa gobollada qaarkii in loo kala badsado siyaabo kala duwan halganka, laakiin macnaheedu waxa weeye in halgan kasta iyo hore u socod kasta iyo wax kasta oo ummadda ku soo kordhiyey wax in ay wada yeelato oo ay noqoto sharaf ummadda reer Soomaaliland wada leeda ka fogaadaan isla markaana mukhaadaraadka ay wax ilaahay xaraamay oo u yahay ka fogaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyarada horumarkeeda, waxaan kale oo dhallinyarada kala dardaarmayaa social media-ha oo ah aalad inta badan loo isticmaalo xagga dhaqan xumaanta, oo loo isticmaalo cay, oo loo isticmaalo aflagaado, oo loo isticmaalo siyaabo kasoo horjeeda wixii loo sameeyey oo aad iyo aad iyo aad dhaqan uga baxsan. Dhallinyaradiina saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlaya ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jiray loo odhan jiray ay 10 sannadood ku jiraayeen da'diinaasay ahaayeen badana miisaankeedana leh maalin loo dabaaldego oo ka qiyoobaanaa yartahay. Aad iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhallinyaro Soomaaliland dibadda gudamana joogaanba hambalyo hambalyo ilaahay sanad sanadkiisa inoo gaarsiiyo basbashyo barwaaqayo nabadgelyo. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waad mudantihiin in maanta dhallinyarada loo asteeyo dhallinta Soomaaliland in loo dabaaldego, waad mudantihiin. Waxaynu isku xasuusinaynaa maanta noocan oo kale ah in isku nimaado waxyaabaha wanaagsan iyo waxa laydinka baahan yahay qarankiinu. Waxaan Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Star, gudaha magaalada Hargeysa.